haweenka magaalada Laascaanood ayaa waxay bilaabeen in ay wax ka qabtaan wadada weyn ee magaalada iyo dhakhtarka isku xidhiidhisa. haweenkan ayaa waxay tiradooda kor u dhaafaysaa boqolaal iyagoo ka shaqeynaya wadadan dhakhtarka cusbitaalka magaalada Laascaanood ayaa waxaa dhibaato weyn ku qaba dadka bukaanada gaar ahaan xilliyada shilalka iyo dhaawacyadu ay soo gaaraan dadka gudaha magaalada ku dhaqan. yeeshee haweenkan ayaa waxay gacmahooda ku guraan iyagoo adeegsanaya majarafado iyo madaraqyo iyo kaariyoonayaasha lagu qaado qashinka. haweenkan ayaa waxay cabasho weyn ka muujiyeen ganacsatada gobolka Sool degan iyo guud ahaan dadka magaalada Laascaanood aan iyagu u soo jeedin in ay wax ka qabtaan wadadan halbowlaha u ah dhakhtarka iyo magaalada Laascaanood gudaheeda. cusbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood ayaa la dhisay xilligii gumaystaha Ingiriisku ka tilinayay deegaanadani. waa kuwan iyagoo haweenkaasi ka hadlaya xaaladaha qalafsan ee ka haysta wadadan qaabka ay uga shaqayn lahaayeen iyagoo ugu baaqay qurbajoogta iyo dadka deegaanadan u dhashay in ay wax ka qabtaan arrinkan. marka waxa weeye sidii aan uga shaqaynaynay baan uga shaqaynaynaa. haddaan uga shaqaynayno walaalaha iyaga qurbajoogta ee maqan waxaanu u baahannahay hawsha aanu haynateedii inay iskaaga barbar taagaan hadday gaadi tahay iyo haddii ay tahay wixii lagu muujin lahaa iyo haddii ay tahay jay iyo haddii ay tahay daamir mid walba inay keenaan oo iyagina ku muujiyaan. anaguna sidii naloo ka baahnaa waa annaga waad aragtaan hawlgelinta iyo saan uga shaqaynayno iyo saan ugu soo banbaxnay waad u jeedaan. waxay la tahay ummadda ilaahayna waa dareemaysaa, baabuurkii wuu dareemayaa. baabuurkii sidaa marba dhinac waa dhibaatada ku haysay hadday biyo dibad nooga yimanayaan yihiin iyo haddii ay yihiin dhaawac iyo haddii ay yihiin dhakhtar dee sidii aanu u wadnay baanu u wadnaa welina u wadnaa. waxaan nahay bulshadii gobolka Sool gaar ahaan Laascaanood oo buuxinaysa wadadii dhakhtarka. ka waran wadadan waa wadadii weynaad ee dhakhtarka dhibaato fara badan baa laga mari jiray. maxay ka tari karaysaa waxaan hadda ka qabanaysaa? wallahi alxamdulillah rabbil caalamiin waxaan u maleynayaa wax nimka aan ka qabanayno wax weyn ma aha, laakiin waxay qayb ka tahay dhibaatooyinkii marka gaariga imigaadka meesha marayaan waxa laga yaabaa islaan umur la wadaa qof dhaawac la wadaa in dhibaato badan ka imaan jirtay oo in jari badan ku dhicay inta la sii wado. laakiin haddii alla idmo simitaanka aanu sumnay bixintaasi in bartaayirkii hogga badan ku dhici jiray ay yaraato. laakiin waxaan rajaynaynaa bal step by step qoloba in wax ka qayb qaadato, qola simta, qola ciid ku shubta, qola daamir marisa iyo laamiga dhameystiran ilaa lagu gaadho. wadadan aad ka shaqaynaysaa maadaama shaqo adag tahay oo waxaad ka qabanaysaa waa mid nooc ma waxaan buuxinaynaa wadooyinka waxaan doonaynaa in wadada laamiga Ilaahay noogu gudbiyo oo dadka tabarca sameeyaan shacabka ganacsatada waxgaradka culimada inay ka qayb qaataan wadada dhakhtarka. marka ka hor dhibaatada markii hore laga mari jiray dhakhtarka mar walba dhibaato lagu qabay laakiin step by step in marba wax laga socodka loo baahan yahay. marka waxa weeyaan dadka u ballan qaadno in gobol walba dadkiisu dhisto oo shacabkiisu dhisto oo ganacsatadiisu dhisto ardaydiisu dhisto waxgaradkiisu dhisto. marka culimada dadka waxaan ugu baaqaynaa inay wadada ka qayb qaataan ciidda dhigaan dhagaxa dhigaan shayga dhigaan tabarca sameeyaan. marka hadda intanaad ka qabateen ma dareemeen dadka maraay bay way dareemeen aad iyo aad bay u dareemeen wadada inta maraysa inta dareemeen maraysa waa dareemeen. waxaad ka mid tahay haweenka wadadan ka shaqeynaya dhakhtarka waa istaahil wuxuu nahay gudida ka shaqeynaysa maxay tahay ololaha wadada dhakhtarka weyn. marka ka waran intana hadda ka qabateen maadaama dad haweenatiin xoog fara badan ay idin haynin iyo dhaqaalo aan adigu aad sameysaan wax ma laga dareemay inta la qabateen? wax badan baa laga dareemay. gaariga kirkir baa dili jirtay qofka ama meydka sida ama dhaawaca sida ama umusha sida ama maxay tahay qofka dumar ah foolanaysa sida kirkir badan oo wadno gooya ama dhiig bax dhakhtarka ay ninka qofka dhaawaca ay ku keento ay lahaan jirtay badan wax badan baan ka qabanoo hadda waan soo kicin waxay dareemeen xataa baabuurta baa kule waan dareemayaa in wadada ay wax weyn aad ka qabateen. marka maxaad ugu baaqaysaa gaar ahaan haweenka qurbajoogta ee deegaankan u dhalatay aad ka furaa badan dibadda jooga? qurbajoogta ugu dhashay gobolka Sool ama Cayn ama Sanaagba waxaan uga baahanahay taa kula badan oo ah inay dalkooda iyo dadkoodiiba u soo jeestaan oo wax weyn aan la taraan oo qabtaan. oo qofkii dabaqanayo oo macallin gaariis waxay wada dareemaysaa. marka waxaad leedahay qurbajoogta ka wareeyaga maxaa ugu baaqaysaa? qurbajoogta waxaan ugu baaqaynaa inay u soo gargaaraan cusbitaalkooda magaaladooda si oo ay noo sameeyaan wadada laamiga ee magaalada gudaheeda dhakhtarka gaala oo noo sameeyaan ugu baaqaya hay'adaha dadka u dhashay gobolka Sool iyo Cayn ayaa ugu baaqaya inay si degdeg ah wax qabtaan wadada waliba si degdeg ah aan ku codsanayna. Cabdi Kariin Olol S24 TV xarunta magaalada Laascaanood.